السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدم إني سلامي دمانتين صحابتي وحرن أو قيارته سودو هذا ونكي حلق انت ذاها أن أور آدي آد مهيم ودق دق يديها هي هذا صور دعي قواريشتي أو للايي أو حبت كهارين أو كل وضلي أضي أو بابا أدان دي هيا نمكي أيكاها مانتي أو سينت التاقان دي هيا شبابها حالا شقينا يي أدي أنا إسكو أولينو كلتشي دي غرال لي هذا إنا ندين سوق غلو أور بحين نسي وكو قصبنا هاي مرو البابا إنا نهل كان ينكلسو وداق ور بحين تاقان إنا هايو وكو قصبنا هاي أما أنا شقيو أما أنا هردس كرال لا هذا دادك إيقو حيرانو شرفتلو هل كان إيقلا سعودا إنا ورسي وكو قصبنا قصب يقولتا عن كاعد صدا إنا قرب كي قاشان كي قنو قطيت أفكاقان كو هلا إنا وركي قد بشت مانول بوا كوشي وكوسو عليا إنا دسكرت تدان كاربا مركات صوغلا وچي قاركت دو حلق انتدا داركت سيمو تدو عن ما هم كوشا قيا وحان قرب تاقنا الدولة دو عصو مدحوين حسن شير إن والله وقور صنغو تاريخ الصومالية بيجنكي لو وقور صنغو مدحويني كوباد لو وقور هلايا شرف كيسو كو هلايا أيان قرب تاقنا مدعين هاد كور نيس صومالية والله وقور بارلمان عدد بان أما الشعب أي دورتين الصومالية من دوا مدعين نك الصومالية عمرك هالمرة لا دورته نسيمود نسيدا فلديه كذي لكن حسن الشيخ محمود لو وقور يمد ساسيت هاي إن أدير كيس ودقنا أكل الله هذا مد دقنا إن أدير كيس أكل الله هذا إنا أدير كيس قرض الربا هوية كهذا مد دقنا هوية أكل الله وحنو ما هذا علينيا نكهي على عصب لها شل هذا الرسوق رأى آد يقنعي وحير نكهي فرماتك بقى تشرو حصل شيء وان حريص بدنيه كم حني يا Thank you على عصب له وهو ما تصنت نكهي فرماتك بقى تشرو حصل شيء وان حريص بدنيه كم حني يا إنه كحني بدنيه وأجاب صابتوا أنكم مركون حريص لي هاي أو إنا أديرو يولالو ويقانو ونرجع نكا إنا أديرو أنا أقول أو حبض وحكو حلية أو دجال وحكو حلية أو قرو وحكو حلية وأنا فري نكا أصلا لما جرها بكرو أنت هرت تجو أفكي سوحة وما نحسن كرو وح وما ليا مركا نفتي اللي يسكب جوي وجو نكا وريري سدو دلي سدو حبض كل فني سو هاي على شو وعذو كله هاي سو كري سو وعذو كله والله مش يكتن رجع إنا أديرو يجرجورشو يولالو أن رجع الله تجا waxu ku dhaamanan rag walow way gabar iyo wiilba waxay ku dhaaman walow way seenyalla ya halkaan ka bixinna xasan sheekna waxa marqaati maanta in la horimaaraya warar muhiim ah idii haya oo al shabaab oo lalay laakiin madaxweyne xasan sheek maxamuud ina ku cibaadeystay way markuu horeys ina ku cibaadeystay markuu horeysan warkiisa sheeg en xasan sheek maxamuud waxa marqaati kugu furaya maanta nimankii ahlu sunnaha oo farmaajo dhibaatada ogeyd ku sameeyay oo xabada la dhaxgalay oo kala furfuray oo baabaha ka dhigay xasan sheekh maxamuud wallahi aqal soomaali soo gurgurinaya aan ogaa wallahi dhusam reeb oo hadna qolo u tagay seenyeela walaalayaalo xawaad u tagay oo abtiyaashiisa seenyeela walaalayaalo hal xabada qof uu la aaday ma lahayn hawiye inaad yaro farmaajo soo u galwa ogeydeen farmaajo waa idin idbi asagoo ma aragtay dowladnimo inuu kula dagaalayo iska dhigay oo laakiin inka goosanaya 1991 waa hawiye edab u yeela tabardaraas u keenta ayakoon weliba isjeclayn waan ogsoonaa aniga waxba waa qirxinaya maanta ninkii tabardaradu keentayow maanta xasan sheekh macaa ku soo dhe marka waa ku naqaanaha ku soo dhe wallaahi billaahi tallaahi xaniyaha shalay wax isaga dhicin weyday inaad maanta u yeelanayn hawiye runtaa lagu sheegaya shalay markaa guriga ku hoos jirto gabaraysay ragaa soo istaagay adiguna waa gabalaysa muufaad cunaysa iyo maraqaad cabaysa iyo canaad cabaysa shaahaad cabaysa waad meelahaad fadhida ragaa laakiin intuu istaagay dhaheen car yaa taabta car yaa taabta xasan sheekh iyo sheekh shariif iyona cabdishakuur iyo ragga madaxda ahwiye ragaa isku dilo isku dhigay ragga isku dhigay oo isku dilana waa taagan yihiin welina waa nool yihiin badbaado qaran weli waa ii joogaan badbaado qaran weli waa ii joogaan ninkii iswaalana ama hawiyaha noqdo ama qolo kale u noqdo anaa amraya awalba badbaado qaran afkana aan ku dagaal gelina annaka afkana aan ku dagaal gelin war tolmaydiin miya war soo baxa war ragmaydiin miya war soo baxsan olahayna carrada jiireen waxaan marka aan xasan sheekh maxamuud inuu naxariis leeyahay oo gob yahay oo nasab yahay aan ku cadeynayaa maanta waa nin
walaalow iyo inaadeero iyo maxaan kuu sameeyaa maxaad rabtaa maxaa kaa maqan nin yaqaano weeye oo ragga u gelgeliyoon kara waxaan hambalyo leeyah beeshii cali galmah oo muqdisho u doodaysa ayaantan oo walaalkood la heshiiyey oo gartay waxay leeyihiin ninka ayle madaxweynaha uahana gartay meesha ay degan yihiinna gartay magaca hawiyey kasoo jeedaana garteen hambalyaan leeyah walaalo waxaa la yihi walaalo caytame caanana wada cabe wiil iyo aabbihiisaa talada isku qabta laakiin way wada hadlaan aakhirna way isku yimaadaan xasan sheekh maxamuud ninkii hawiyaha xushmeyn waaya oo maantii hawiyaha xushmeyn waaya wuxuu la mid yahay nin ilaabay abtiriskiisii iyo inaayihiisii meeshuu kasoo jooda nin ilaabuu la mid yahay xasan sheekh maxamuud ninkii maanta xushmeyn waaya tusaale yaraana ku siinayaa markii shalay muqdisho joodarigeeda dhabarka ku wadatay oo hadba meel u guuraysay oo madaxweyne farmaajo uu jooga magaalada muqdisho waxa weeye hawiyow waad ooyeyseen ilaahow mid noo keenaa taagnaydan ilaahow mid ka mida xasankii iyo sheekii shariifkii ilaahow mid noo soo celi ilaahow mid noo keenaa taagnaydeen laakiin maanta markuu idin yimid oo si fudud ku hesheen inaad kabakabaysaan oo aad maaragtay cagaha aad hadba meel ka xagataan oo hadba doqonkiina meel uga soo baxo caqli maahan caqliga saaxiibkaana ma qaato dheeftu waa la helaa adduunyada waa la helaa waxaad cuntay ilaahay baa kuu qoray hamiinkii hooyadaada ku dhashaa caloosha laguu geliyey irsaaqadaada haddaada shaqaysan xataa nin qadaaya maahid halkaas kusoo weeraran walaalka halkaas waa ka dhimanaysaa hantida adduunka nimankii ugu hantida badnaa oo adduunyada ugu hantida badnaa ka tegey saa god laga geliya iyakoo hantidooda u jeeda waxba maaha waxaa fiican wanaagga iyo sharafka iyo cisiga aa walaalkaa kula nooshahay oo dadkana kula nooshaha wax kasta ka fiican kula noolaad haddaa hawiye tahay xasan sheekh maxamuud sharaf iyo cisi ku xushmee kursiga ku fadhiyo waa waqti yar soomaaliyuna kala dhexeeya ku xushmee intuu ku fadhiyo kursiga soomaaliyu kula fadhiyaa waana wax yar wuu kaa tegaya afar sano wey u dulqaado adigoo badbaadsanaya dadkaaga iyo deegaankaaga oo boqolkiiba boqol aad degtay meeshu asagu fadhiyo boqolkiiba boqol adaad dega magacaagi wey badbaadso gabadhaada inay iskuulka nabad ku aada ka shaqee hoteelkaaga inuusa qarxin ka shaqee ganacsigaaga inuu sii weynaada ka shaqee brofesoorkaaga iyo aqoonyahankaaga iyo nabadoonkaaga inaan la dilin ka shaqee inaan lagu gumin ka shaqee waa ninka hawiye waxaan la hadlaya anugu baraarujin tahawiye aan halkan ka wadaa haddii aad garan weyday intaas waxaad gaaraysaa heer macnaha kaagana kaaga ugu aqoonta badanna oo hoteelka ku xirnaaduusa soo bixin oo mid kale oo sidii farmaajo boorsada isagoo wata nugu yimi intuu u yimaada madaxa ka garaaco helaya maalin walba inagu garaaca miyaad sugaysaa wiyo kii ku toosin lahaayaad ku tumanaysaa kii ku garab taagnaayaad garabka ka jaraysaa isku maarata fiiro gaara isku lahaada intaas hawiyaan uga baxayaa waxaan idiin hayaa wararkii ugu muhiimsanaa maantay nimankii qawaarijta ah oo shabaab ahaa ayaan warin kaga hayaa maantay gobolka hiiraan waxaa laga saara degaanada oo muhiima ayaa laga saaray waxaa laga saaray degaanka la yidhaahda xarar lugoole iyo fiidow alla magacyo fiicana nimanka xawaadla xarar iyo lugoole iyo fiidow xala lagu dheelmado gobolka hiiraana waa lala kaca aya kiyo jijifa inta loo tagaa maydkooda laga tilaabsada waa saddex tuulo dhanka kale meeshii laga xukumay gobolkan waxaa laga xukumaa bay iyo bakool iyo hiiraan saddex meelood ay ka xukumeen nimanka shabaaba waa bay iyo bakool iyo hiiraan oo xaruntoodii ugu weyneed ahayd oo la yidhaha shaw saakaa laga qabsada shaw waxaa ka qabsaday ciidamada militariga soomaaliya qartib ayaka iyadana waa lagu laayay eber digniinaan wadaa saaki koonfur galbeed aan digniintaa saaka u wadaa galmudu waa iska soo xoraysa nimankaan leya shabaab waana soo qaxeen meelay u qaxeen laba yaqaano hiiraanna waa iska qorxaysa iyo hirshabeellana waa iska xoraysa meelay u qaxeen laba yaqaano hadday galeen dhulkaas ceer cadana waa looga daba tegaya waa laga soo saaraya meesha optionkooda labaada ay u socdaan shabaabaan saaka rabaa inaan koonfur galbeed u sheego adinka idiin soo socdaan haddaad u malaysiin inaad nabadgelaysiin shabaab waa idin soo duldegaysaa laakiin dagaalka haddaad gashiin fursad heli maayaan haddaad dagaalka ku qaadin reer koonfur galbeedo fursad heli maayaan laakiin haddii ina dagaalamin oo aad jiijiifatiin reer koonfur galbeedo waxaan idin tusayaa adinkoo soo qaxay oo baladweyne iyo xamar joogaan idin tusayaa reer koonfur galbeedo
adinkoo soo qaxay hadiina hadda bartay joogaan ee gurmadyadiina iyaka inoogu tegin wallaahi waxaan idin tusayaa adinkoo soo qaxay oo dhul xawaad loo soo qaxay adinkoo soo qaxo muqdisho u soo qaxay adinkoo soo qaxay oo meel walba usoo qaxaa in tusayaa reer koonfur galbeedo sababtoo nimanku awooddooda oo dhan waxay rabaan isugu keenaan hiiraan sirtoodii oo dhanna waa la iisoo gudbiyey shabaab waxay dhaheen waana dhulkii hawiyey waana looga kacay ma joogi karno waa inaan qaxnaa way tashadeen aniga dadka deegaanada iisoo gudbiyey sirtoodoo dhan waa inaan guurnaa oo degnaa baayo bakool reer koonfur galbeed marka degnaynaa saaku u wadaa haddiina ka hortegin hadeertaa waxaad gaari doontiin heer aada usoo qaxdaan beledweyne heer aada usoo qaxdaan muqdisho laakiin now haddaad ka hortagtiin oo dagaalantiin oo aa wixiina qaadatiin wallaahi oo billaahi oo tan lahayn se fursad inkahelin jaalisna inka helin weyna jabe al-shabaab meel kasta inu isku soo dhiibiye koonfur galbeed isku soo dhiibiye hiiraan waxay isku soo dhiibiye hirshabeelle galmudug isku soo dhiibiye muqdisho isku soo dhiibiye meel walba iska soo dhiibiye runtaa idin sheegaya gurmadyada meeshay uga imaan jireen oo awal ay ku faani jireen waxay ahayd meeshaan baayo bakoole ahayd meeshii gurmadku usoo mari jireen waa laga jaro oo doomiyaha laga guba ree hiiraana ka gubay waxa waaye marka waxaan idiin sheegayaa haddiina saakay qalabka u qaadan oo ina iska dhicin ree koonfur galbeedow ogaada digniintidaa saaka meel ku qorta hadalkaygaa saaka meel ku qorta xilguntadaa yidhi cadow inkuma ihi idinma necbi waa idin jeclahay soomaaliyaa tihiin nagama dhexayso cadaawad nagama dhexayso dad darisaha nahay dad walaalaahoo weligood isla degenaayaa nahay dhibaato kale nagama dhexayso laakiin waxaan rabaa inaan nimanka iska dhicisiin yuusuf kuu sheekayn ninaan kuu shubi doonin yuusuf kuu sheekayn nin raba inuu magaaladaada ku sikado oo ku qabsado lafta gareerow adigu ma fahansanida raxan weyn ha gacan gelin lafta gareerow ragaan anigu dariskooda aqaano oo aan daris la ahaa weligood oo nuucooda aqaano hau gacan gelin raxan weyn anaa iskaleh yidhaahdaan meeshay boqol qoys ku gaaraan anaa iskaleh boqol qoys meeshay ku gaaraan anaa iskaleh dhahaan bay dhaba ha gacan gelin xudur ha gacan gelin waajid had gacan gelin bardaala ha gacan gelin meeshaan la yidhahdo yurkud maxay ahayd baasha yurkud aana dhihine ninkaan la yidhahdo isheeg meeshii kore maxay tiyoglow nimankaan iyaka afka duubanaa lehe aada degana ha gacan gelin ninkaan la yidhaahdo magaaladii bay laga xukumi jiray bakool laga xukumi jiray sabay bakool ha xudur ha gacan gelin qodhaayo xeradaayo iilkaayo aakirka qansac dheera ha gacan gelin oo hadha gacan gelin inta raxan weyn degto ay ku faanto koonfur galbeedoo dad anaku daris lanaan kaaga digaynaa abtiyay iyihiin abtiyay iyihiin waxaas kiilow annakaa naqaana abtiyaal annaka way noo wada yihiin de kulligooday noo wada yihiin xabad aan noo ahayn male nimankaas oo maaragtay waxay iska dhaadhiciyeen dowladnimada keligood inay leeyihiin isma qabtaan dhaqankooda hadday ay maaragtay qof hadday ku qaldamaan waad ogeed farmaajo hal nin oo qabta waa la waayey hal nin oo qabta waa la waayey cabdiweli yuulka ag fadhiyo wuxuu lahaa xasan sheekh soo dil cabdiweli yuulka ag fadhiyo wuxuu lahaa in cabdishakuur soo dil cabdiweli yuulka ag fadhiyo farmaajo wuxuu lahaa soo dil sheekh shariif isma qabtaan nimankan wax walba way isugu heliyaan adiguna abtiyay iyihinaaleed hortaaya abtiyaal loo ahaayeen ayakaana wada dhaleenba wiil aysa dhaleenba naguma jiraba annaga laakiin abtiyaasheen waa bahlo ina bahal in la iska celiyo maahan daris ma galo waa ina bahal daris ma galo ina bahal in la iska celiyo maahane waa bahlo waxaan kuu sheegaynaa marka raxan weyn ha gacan gelin u xore dhulkooda shabaab ugu xore shabaab waa soo guurtay galmudugay kasoo carartay hiiraanay kasoo carartay hirshabeellay kasoo carartay waa soo guuraysaa meeshaas oo ceelcadda ay hadda isku aruursanayaan waa looga daba tegayaa waa laga soo saaraya digniintaasaan saaka ree hiiraan idin wada waxaan saaka hambalyo leh madaxweynaha naxariista badan oo walaalihiis u damqaday oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xurmad leh ayaan hambalyo leh tabashadii beesha galmax oo ogaatay waxay leeyihiin oo runta loo sheegay magaalada muqdisho meeqaam in loo dhisaayo loo sheegay inay ayaku gobolatoore ka noqonayaan loo sheegay inay maaragtay magaalada muqdisho xukumi doonaan ayaku loo sheegay inuu madaalo joogaayo lix bilood hal sano ka yar loo sheegay kuna qancay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninaan kuu shubi doono yuusuf kuu rarin walaala caytama caanana waa wada cabaan dadkii shalay la wareegaayo meelaha iyo kuwa maanta ii sheeg meelaha ka buuqaayo war xunow lagu waah war xunow lagu waah abgaal cismaan way ismaqlaan.
dhagoodu way isku daloolaan, waana tal isqabtoo tiro badan, way isqaban karaan, wayna ismaqlaan. Ha, maxaad ku darsanaysaa? Asalaamu calaykum. Horta ceelbuur ma ka guureen, waa adiga la galgaduud oo dhan waa ka guureen. Taga taga lama hayo, ceelbuur way ka guureen, labada dhinacna waa laga soo geli rabaa. Ciidamadii wasiilo waa soo geli rabaan, haddeertan kuwii kalena oo ninkan yira Xasan Jaamic uu wato 12 Abriil ninkii xukumi jiray oo ciidamada shabeellada dhexe xukumi jiraa aa galay meesha. Sax. Xasan Jaamic ayaa hor boodaya oo wata hal guuto ciidana. Guuleysaan leeyahay hoggaamiye fiican waa waxaan u jeedaa soo duurkii dhexmaraya al-shabaab goobaya. Cali Jeyte waa nin kaloo noqda nin kale. Cali Jeyte. Nin xaniyood weeye. Soo lama dhihi jirin Soomaali. Asaga al-shabaab ku cibaadaystaba dagaalkan bilaabay. Boqortooyan ku leeyahay. Guuleyso xilkaas xilka badan buu haystayshaa. Wadanin dadkiisa ogtahay dalkaagii dadkaaga. Waa gart. Walaalaha inta haray waxaan u sheegaynaa haddaysan meel ay farka taagaan aysan joogin. Ninkii ragga ahaayo ninkii ragga xawaadlu igu soo riday Cumar Xaashi igu soo riday. Sax. Rag wey duurku gala qor iyo boosh wataa wuu iska jahaadaa waa dhibana uu taagan yahay soco ku soco. Waxaan baa u diraa meeshan wacaysle inay kacaan saruur inay kacaan haddaysan meel ay ka dagaalamaa aysan joogin dhulka xorta ah maanta ha yimaadaan. War nimankan haddaan foolka haddii laga horkeeno adkaysimo ma leh dad sixirayba wateenba ma lagaaga sheekeeyey. Waxay rabaanay wataane wax kastay wataan adiga hadday ku qabtaan xataa waa la degaysaa adoo raalli ka ah. Aay marka ilaahay ha naga dulqaado dabaysha allah raaciyaan leenahay koonfur galbeeddaa u digayda waa waxa buruusimadu ay dhigteen haddeer saacadda solishada waxaa la leeyahay ceelasha biyaha dhulka uga gadaayadaa layidhi raxweynaaba uga gadaysaa lyi ceelasha biyaha dhulka al-shabaabkii soomaalida waxay ku mahmaadaan nin walbaba dhiishu cogto caanaheeda cabaa aakhir nimankan way soo guurayaan meeshay usoo guurayaanna waa meeshan saa ka sheega anugu iyadoo la isku soo qaxana waa la arki doonaa ka soco waxaan leeyahay habar gidirta dhulkeedu nabacayr iyo saleebaan iyo dadka dhan ha loo gurmado ilaa iyo ka fakerin af ka fakerin habar gidir iyo xawaalle waa kaceen murursada iyo nimankan la yiraahdo ishaag iyo saruur iyo dudublara waa laga dulqaadayaa bahashan gogola loo fidiyey murursada iyo dudubla iyo saruur gogola loo fidiyey dagaal kasoo qayb galaa la yiri 300 wiil la keensada wayna soo wadaan oo hadday gelinayaan horta kuwaas shakaha ka qaban waa laga soo saaraa dhulkaas iyo abgaal wacaysla intaasba waa laga soo saaraya jaariyada dudubla iyo murusade iyo wacaysle iyo saruur iyo hawiyo dhan waxaa u sheegaynaa nimankan dhul hawiye iyo dhul soomaaliyeed bay lagala dirro hadday raxweyn degaana beriye kugu soo laabanayo waa in lala dagaalamohal su'aalan ku weydiinaya xasan sheekh maxamuud wuxuu joogaa 4 bilood asagoo 4 bilood joogana shabaab saasa loo ruxa afkiisuuna ka sheegaa hala weeraru yira halayska dhacshaalo al-shabaab lagula dagaala waagi hore shaki waxaa jiri jiray madaxweyneyaashu inay la shaqeeyaan shabaab dhegayso sax ciidamadii tirada badnaa horta ciidan waxba ma oga ciidan soomaaliyeed aniga ma garaafaynaya magaciisana waxba uma dhibayo laakiin ragga xukuma aa garaafaysan oo jeneraalada ah ciidamadii soomaaliyeedo loo bixiyo gorgor haramacad duufaan dawaco dhurwaa hangarale oo kuwo kale weliba aan ka qabana iyadoo loo bixin raba mas war ka jooji maskan iyo waxaa wada aan ka celinay intaas ciidamaa oo jooga shabaab oo kicin waayey xasan sheekh oo 4 bilood joogaa ku cibaadaystee wax ma ka dhahaysa waa ka dhahaya xasan sheekh gadaashiis lalama dirana al-shabaab kudkuda annaga nool ku beerayay ahaayeen oo noo kugu talagalay inay madaxdayada dilaan oo noolkugu talagalay inay aqoonyahanka naga dhameeyaan oo noo kugu talagalay inay maalkayaga iyo naftaydaba gubaan ninka la yidhaha farmaajo iyo faadiyaasina annagay nagu xoolay jireen ku dhalay gabar waxbaratay ku soco
ماشي لي بكارة ايغوس كوسن دوليسن او دومشا كوسو غلاي اي نوغو نوغو يعيان مركاسي دكدا ايربورك مي اي دكدا مركب كسو دغاي عاشور جري الشباب حسن الشيخ مركو جوغي واقرت waxa nagu faafiya waa ayag al-shabaab wax yiraahdo ma jiraan horta afkaaga magacaas ka dhow waxay ahaayeen qabiil soo lagu dhex beeray hawiye oo ina gaad baaba ka dhigaan haddeer saacadaas ay saasaantii muuqata oo baa ogtahay inay rag badan oo social media ku jirba ay al-shabaab la gelgisheen oy guubaabinayaan oo dagaalka looga dhigay waad aragta waad fiirsataa baasha wallahi waa la socotaa ku dhalay halkeed joogtaa ma fahanti oo laga xuyay xoreyntaas ka xoreyday كنا جبر واحد برتاعته واحد تقارنه واحد فانسن إذا عرض في ما ميلا قرأت هوية قريه هذا عسكر في رياضات كده كن أقف وربعي هذا بوسا صدقته هذا رجلي صدقته هذا ملك صدقته وعلى غلا صعدة ويا طاي حاجة كتمت حاجة وسعتي حاجة شقي ذا أيكو الرأي ولا على مدرسة تأييف أبي سماهم قال لي صومالي وأي حال غيرها waro xasiba jira wara duunka soomaalida noolo wadaarto oo dadka deris ku xurmeen laakiin ogow muxuu ku sameeyaa horta dhaqdhaqaaqiisa la socda ha waa ku sheegayaa haddaad ka degtid puntland iyo somaliland iyo meeshaan la yiraahdo iyo meelahaas kale haddaad ka degtid xoog baa lagu baarayaa waxaa lagu leeyahay qaraxa wadataa qodha iyo xerada ma naqabataa war ciidan ayaa kasoo tag askar dadka dariskaada la dogto il iyo mugay kugu soo fariisanaa waxay isleeyahay xaguu ka yimid xaguu socday dadka dhan waa qabiilaysay ayaga soomaan iska dhaaf maskiin waay ara xaggee u socotay war waxaan ku waaba kabaqaad baa wiye maxaa waay waxaas ilaahay kugu dhaari waxaas ma naqabtaan waxaa nagu dhacay bal arag il xumada nagu dhacday dadka xamar degara oo iska fiirsa dadka la degati war dariska iska fiiri war ninka adigu gabdhiin adiga gabdhiin qurba joogta قبلين نقول بتشوك تا قرش على إنك ربع قرش مو أدري سن عيدا مذا معوس لي معوس لي قران كاني قد عرقت على يجا ترى ميت خبيل على يجا ترى أو قل مذك لي قا أو دبدب تكلم كذا أو محيط ما قرطي وحوش يا غيا حمر تتك حمر تشوك وحوش يا غيا عب كان سيرسي ولا على يالو waxa weeye waxa idin baabashay oo sadex sano dhixada uga bixilaadiin waxa weeye in dhawidii ma kala faydna xamar anigu waa joogi jiray yunus samti waxa xasuustaa istiraasho inta baad ku qoyno aragga ka daba qaadi jirnay naagaha xamar jooga xagee la ayay marka diyaaraduna sumeynayeen wallahi billahi tala banaadir iyo maxay aatay iyo digfer istiraashooyinka ragga ka daba sidna sunaynta ku buufiyana indhaha war iska mari aan ka dabka ha markay la sumoobo waa tii indhaha la iska marin jira sax wey mafahanti waxaa lagu leeyahay cunugaa la kufsaday ee gabadhaa la xaday ee darooga meesha lagu darooga ka hortaga oo calgixisada ka hortaga oo waxa idinla degaa iska fiirsha oo guri walba waxa ka jira indhaha gajeel walba ka fiiriya oo dadkiina nabadgelyadii iska fakera oo dadnimadiina ka fakera oo sharafkiina ka fakera maxaad u soo jeedinaysaa beesha hawiye oo xasan sheekh maxamuud ilaahay nasiibka u siiyey waxaa u soo jeedinaya xasan sheekh oo maanta nasiib aad leedahay inaad dalka ku soo noqoto haddaa rabto macuusley iyo dadka al-shabaabka la diriraay waa inaad garab buuxa siisa oo dhiirgelinta u istaagtid hawiyow dowlad kaliya wax ma qabato dadnimaa wax qabata dadka shacabkaa wax qabtee wax qabsada su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay midka halkaas xasan sheekh kula dagaalsan dhunta oo inaad yarkiisa maxaad leedahay waxaa leeyahay shalay lix bilood asagoo idin haystuu kabaha idinku aasay oo eeraboorada madaxdiinii uu yidhi car eeraboorka ka baxa dadnimo xumaa weligii laftin saas miyaa waardiyeed war waxay damiir yeeshadugaag islaameedtuu ku cuni lahaa dugaag islaameedtuu ku cuni lahaa kaagaho ku cuno waardiyey rabaan wax kale ma rabaan iyo wax maaragtay iyo inay marti ahaadaan oo kor ka fiirsadaan sheekh ninka labaxan iyo si qoslayay asagoo qoslayay oo dadnimo leeyahay oo damiir leeyahay oo wixii uu soo maray hoogya waa waaye arag ee waxaa idin leeyahay ninkiina iska bahdilinina rag rag dhalo waaye xasan sheekh anaana kuu markhaati furaaya ninka hawiye ugu xaniya badanayna ku dhigaan hawiyana ninkooda meeshaikaani kujir meesha ninka sawirka oo caqliga lahayn beelaha kale intay xushmeeyaan ay dhahaan beeldaajii hadda waa nin sawira oon waxba baran oo aqoon lahayn beeldaajii ay yidhaahdaan si aan loo bahdilin waa dhaqanka reer galbeedka oo kale dhaqanka reer galbeedka waa aragtay qofka xoogaa ilaahay xoogaa nusqaamo way weyneeyaan dadka kale way ka hormariyaan waxa weye marka
حسن شيخ محمود سوى حني ولا شيء وعقل ولا شيء أو كرتي ولا شيء أو برفسورة أو مادي علم وكوره لي هذا اللي هو كله تي ماشي أسرعتي ماشي تها ما قانا ما قانا وده كسرعتي ما قرأ كلمة حسن شيخ وده كان أو وحبر شكتي إنه وحبر شدك كبري تري أو سكول فري تري أو كمها أسود دعش هذا كلام أوي وحر ما أنا فاسينه هوي وحر ما أنا فاسينه عرتها لتجي مركي عرتها لتجي أيوة الصومالي ديمقراطيك ريبابل اللي يرى هذا عرتلتكي وعلى الصومالي فدرال ريبابل الصومالي فدرال هلا قديك بحشان وركداية وروا قبيل وركداية هذا من أقول يا نو برفسورة فدي ما يوا هلا قديك يا سيلو قيف شها لي أفر قبيل وين يقوى كلا لي مركا ما هي تبحشو شاتر وشاتك من لقسي وقبيل ما تبحشو آه وقبيل نك يجينا الدفاع الحق مولاي ديجان كيجان إن دفاع الحق مولاي أو بحشو قبيل متى؟ ها ساسي بحشو كل سنة هاي هوي وإني فهمان هدي لك عدد عنا يستدي تمدي يسقاش ميدي صدي لك عدد عنا يقولي سوماليا اللي يرا سوماليا ناي هبلاي إيه كذا إيه كذا ديجي سوماليا اللي يرا هبلان اللي يرا ديجي سومالي نما ورسكدة قبيل وحاول متى هدي لك نور بقبيل وكل دقيقة ماشي سه نور بب قبيل وكل دقيقة والله وبالله بالله قبيل كل دقيقة سومال لأن قبيل كودي كنوريهن مش مال هوية دقيا كريان لقى أقوم بعشاس والله وادار تساكي ورفعه هل بريد جيسو ها هل فرصة نسي برت نقل مدوك حدود هذا حكي كنت علي سو قبيل لقى أجمع جوين أول ما ديهم برحلة يكو أكتا ها برتين لا كو أجنا برتين لا مكو أكتا ها ما ماشي على الكسر دقت جبت قل مدوك ما هي ها وقل مدوك محيط أنا ما كان عمر محمود كالبرد سو معها إذا جلسوا محالة قاقا قوي سو قبيل سو معها قبيل فدرا نيكي كيري وقبيل حتى وين دعيان حتى دي مغلان وين دعيان دي مغلان متيارتين برتلو وركيسي فدرا نيكي كيري ودبا نلفنو وكيري قبيل كسو دينتي سو قوستي عريقا ودول كاري فيري إلا إياك اسمايا ليضاي قال تعال نمك للي هاي oo inta qaatay duurka kaliya inay fadhiyaan yaqaaniin oo dhulkoodi dayac kismaayo ayaga askal ayagii shiiqal dagaalami maayaan ee aqli kale ma kismaayo ana taataa hooyanaay kismaayo inay habar gidiraa duu tagli habar gidiraana qabsatay dhilaayeen ukaad ukaad kismaayo anaku intaas oo goor ayadoo cilaa tagnay waa qabanay nimana xulufa siyaasadeed lanahay oo masahan wadano mareexaan la yiraahdo mareexaankiina marka meeshii geeyna hadba morgan ka soo ciirsan jiray نكاس لاندراها مورغانا هدبب سواء عيرين جيري واكو عيرين جيري نمكا مرحان اتاب افقو يكوان نوغوي بادانا كو عيرين جيري ولغا سواء عيرين جيري واكو عيرين جيري ولغا سواء عيرين جيري نمكي انتان مدحوينة كردق نوع مغالا مغدشا كيري نوغو سيكي برينو ان الله يين بابا نغردق مالين دمبارو حرك مايان انتي نوغي يا حلو فسيا وحلو فسيا حلو فسيا ايه كاد عليك عرفت السياسة ضد أو لا هانشنا إن ما كاسنا واب بدلنا ألا درجح عناشدا إن ما كاسنا مدحوين next time ومدحوين وقاعدين هداد يجي يري له يهداد يجي ديدي له حسن شيخ مركب قلنا ما أنت مدحوين وعيك كسر وها واي وقاعدين وح كله يندارات كلا إتوبيا وا إتوبيا وا ونصوماليا أبتياشي هذا أقول سوري ده أبتياشي نمان كاسة دوصنا أيغو دولة دي چلن دل كصومالية دقال ماين وصومالية دبقى ومشاهدين وإذا كسو دويننا لكن ولا ريالو سيدو دارود كاليالي دارود يو محي إيه تفايلة كقوين هويها نولا إيماني إيغا فرمانتي آنيغا مانتي مالي يقول هدي حمسة عبد برؤوسة چرانچرت سياسة دكالعين ومدحوين حسن الشيخ محمود وعدعو ولشقيه ومدحوينها كوهيغا حسن الشيخ إيغا قول آنيغا تاساكي سابقا باشا صومالي إني وريكت ولا ربع مرنا هو يقاط مرة دارو قاطه لكن نمك دارو قاضري وأجدين اللي تدير قح أنت دي يشير بس لش دن نمك كاس واس وضنا واس لين هاي ملك لك أدم منه أجدين وحوي وصومالي نب حوي وصومالي وكان حتى علي هذا الكيجان حق الإسلامي هاي لش كيس هذا ديجي بركة كودة يا بركة جديدة وحوي مركة أجدين وصومالي نب والله بالله تالله وحي آمسيهن كلنك الشناط إنه لولك صومالي وليهي عليك أغادين يانا وحي دحقل ينكي إتوبية وحي دهن لولك صومالي يالي ولين لغمه الشيء أي تاقيهن لولك كلاو إشيك ماشان ليرادو إنف دينا
waxay taagan yihiin waa dhulkii soomaaliya markay kenya isku xanaaqaan annagu soomaaliyana dhulkii naga yaala deganahay dhahaan waa dhaaya xerada ka waran nimanna saba ma yihiin nima kaasu waa yihiin nima soomaaliya ma yihiin nin marka aniga aan etoobiyaan wato maalin kasta etoobiyaan isagoo wata aan celcelinayo aan ogaadeen la simaa miya ogaadeen waa wadina dhulkao dhan waa sifaynaya oo annaku weliba ugu garbaynay oon keenay hawiyo isdiidan ay keeneen codku ku soo baxay hawiyo ahaa ogaadeen ay ku soo baxay iyadoo aan la diidareen oo aan sharfayno oo galnaa ku soo baxay oo aan la garbireen oo aan raali ka nahay oo meesha ay noo jeheeyeen weliba aan raali ka nahay ku soo baxay sanadka dambe xasan sheekh ku xigaan laakiin waa hadduu xamsa uusan ka dhicin jaranjarta siyaasadda oo aan la dulmin oo wadada hadda ku socdo siyaasada soomaaliyana waxa waaye maxay wadanigii inuu ka dhamaadadba moodaa ilaahay soo madaxdan waxaan u sheegaynaa dalkaanyay baabi'inin dalkaanyay baabi'inin oo dalkan dantiisa horta al-shabaab iska sifeeyaan dadka lafuug u ka jabiya al-shabaab halta hal xaaqo sidii xaaqinkii hal mariya xaaqinka waa la xaaqaya al-shabaab ilaahay idankiisu waana laga xaaqayaa wadanka dadka ceelasha duminayo oo sakiirada leynayo oo maxay tay canshuur kugu qasbay haddana ceelasha dumayo oo day ninkaagii odayga ahaa oo wax garto oo uu leeshiilaa madaxa ku dhufanayo kuwaas ma arxamo leh hala daba tiro kuwaas walaalay hawiyo dhana hadda ogaadeen raalli ka noqday maanta waxaan kuu sheegaa shabaab waa ka hadalnay maalin kastana waa ka hadlaynaa barnaamijkooduna waa joogto kuwaas dayn mayno waana ka xoraynana dhulkanaga ogaadeen hawiyo dhana horta raalli kaa ma ogta maya ogaadeen aniga mala dirirsani waayo waa niman soomaaliya 30 sano qorisiteen oo gumays la dirirayeen maba adkaysa lahayn dhabalyaco intay meeshaas degan tahay 30 sano qori ma sidateen aad baan kuu salaamayaa fikirkaaga nadiifkaana waa ku mahadsanta gabar reer gulmudug inaad tahay isugu ka sheegta soo maaha sax waya qaraankaagana bixi qolada aad siisana uusan kala go-in qaraankaagu maba kala goy weligayba darektiya u bixinaa kudhalay wiilashaas ciidankaa dagaalama ee macuusiyaha wata iyo kuwa tuutaha wata yaysaa hal hamin baahanaan ku yihi ilaahay subxaana watacaala waxaa la qabto dadkaa aad baan kuu salaamayaa raade waa ninkii xilguntada ahaa oo warkii oo ugu dambeeyey intii madaxiisaani kugu soo celinayaa enbay iyo bakool iyo hiiraan meeshii laga xukumay oo xarunta al-shabaab ugu aheed ugu weyneyd saakaa laga qabsaday waxaana la yidhaha shaw saakaa laga qabsaday ciidamada militariga soomaaliya ka qabsaday magaalooyinka saaka laga qabsaday oo kale xalay lagu dheelmaday oo gobolka hiiraan waxaa ka mid a xarar lugoole iyo fiidow abki xawaad oo magacyo ku qurux badan xarar iyo lugoole iyo fiidow oo hiiraan ku taalla iyadana xalaa lagala wareegay shabaab waxay kasii baxaysaa dhulkii hirshabeelle iyo dhulkii galmudug waxay kusoo hartay inta xeebta keliya isugu tegaysa xeebtaas hadday isugu tagtana waa guushanada halkan xamarna waa laga soo aadaa galmudugna waa laga soo aadaa calooshaana lagu cunayaa caloosha meel ay ka baxaanna male meel kasta meeshii ay ka bixi lahaayeenna waata laga go-doonsho saadka iyo dhaqaalaha iyo hubka usoo mari jiray oo webigii waata hiiraan ka go-doomisay ilaahay idankiis ilaahay subxaanahu watacaalaha waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay nagu guulaya dagaalkaas oo nimankaas aan ka adkaano maxaad leedaha nabadoon halo aad baan kuu salaamay nabadoon waa kaa qaado walaal waryara raba halkaana ka sheego niyo horta shabaab waa jabeen shabaab horta nimanka lii dhehi jiray waa jabeen shabaab arrintaan rabaa shabaab aa rabaa si fiicnan aan ugu hadlo nimanka magaalooyinka isku shubeen webiga jiinkiisa tuulooyinka dadka deganay ay shista yihiin oy lacago u sheegeen ooy alaabihii qalabkay wateen ku duugteen ayagoo shacab iska dhigaya ayay maaratay magaalooyinka waa kuwa meeshay qabiilka u dhiibteen hubkooda ama webiga ku duugteen webiyada dadka degan oo dhan oo webiga siifkii webiga jiinkiisa dadka degan oo dhan heshiis la galeen oo qalabka ay ku duugteen marka shacabay iska dhigayaan magaalooyinkaay gelayaan
ilaa dar ma ciidamada u sheegtay meesha hubka ku duugteen haddii nimanka rayid noqdeen. Maya, waa badan tahay meel aan haya tuulo hebel iyo tuulo hebel aan ku dhahayo ma jirto. Tuulooyinka dhan ay maaratay dadka tuulooyinka ay waa hore nimankan ka shaqaysiiyeen, brogaraamiyeen, maaragtay wax fara badan ku shubeen. Dadkaas ayaa marka alaabihii ku duugteen ay wateen, magaalooyinka ay galeen, beledweyne ay galeen, magaalo walba ay galeen, xamar ay galeen, ayagoo rayid iska dhigaya galeen. Waxaa laga rabaa dadka magaalooyinka degan, walaalow aniga kula hadlaayo shan dalaa kasoo shaqeeyey, shanta dal hal arrin ka sameeyeen. Wax allaale wixii maaragta aan la garanaynin in dabagal lagu sameeyo. Gabadha guriga kuu xaaqays waa sirdoon, gabadha guryaha kuu xaaqays waa sirdoon. Meel walbaa lagaa fiirinayaa, xaggee ka timaadaa lagu leeyahay, waa lagu kontrola meel kasta, kontrola ka jirta shacabka aa dalkiisa ilaashanayo. Annaga maxaa noo diidi sidaas? Annaga dadkeenna maxaa ku dhacay meesha allaanay waa xaggee? Taas horta dowladda waxaa rabaa in lala shaqeeyo oo maarata gabdhaha hoteelada ka shaqeynaya iyo gabdhaha guryaha ka shaqeeyosooyinka inay la shaqeeyan dowladda la shaqeysa la rabaa, oo wixii qaldan oo dhan lasoo sheega la rabaa. Haddaan taasla samaynin waxa waaye nimankan dib bay usoo noqorayaan. Taasaan rabaa inaan halkan ka sheego. Waa ku salaama saaxiib aadan ku salaamaya, aadan ku salaamaya anigu cusaa tahay nabadoona meeshaa kasoo warrantana aadan u jeclahay. waxa weeye waa meelihii maaragtay aad xogaal ku ahayd oo colaaduhu ka jireen. aad iyo aad aad u mahadsantahay meeshaad iga soo wacay anoo ka bixi rabaanna isoo qabatay. saasaan kuu sugay nabadoona boqolkiiba boqol waad mahadsantahay. warar baan soo aruurinayaa, wixii war hoo soo helana waxaan ila soo laaban doonaa galabta haddii ilaahay yidhaahdo. aad iyo aadan idiin salaamaya, waa idin jeclaa, waa ninkii xilbuntadaad ugu imaanaysid. adeegidda beelaha hawiye iyo afhayeenka beesha ogaadeen iyo irir Soomaali iyo garab istaagga iyo runka sheegidda beesha hawiye, midka doqonkaana tooshkan ku ifinaya, midka raggaana waan ammaanayaa asagoon waxba isiin, lacag isiin, adduunyihi isiin, waxba aan maaragta aana ka rabin. waa garab istaagayaa midka ragga, midka doqonkaana tooshkan ku ifinaya oo dadkiisa ka leexan la. aad iyo aadan idiin salaamayaa.